jabhada buurta gacanlibaax oo wajacisula soo baxday iyo waliba gurmad uga yimid dhanka deegaanka soomaalida iyo somalilan oo diyaaradahan ciidina wadin saaka u kicisay dhanka buurtaasi gacanlibaax si ay usoo qiimayaan xaalada iyo waliba duqeymo la sheegay in meelaha qaar ay ku dhufteenba diyaaradahaasi halka ay ka yimaadeen iyo weliba wadan daris la a somaliland oo la sheegay in diyaaradahaasi uu soo gaadhsiiyey ayaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeya naga soo gaahaya howlgallada socda iyo waliba wadahadaladii la doonayay in labada dhinac laysugu soo dhaweeyo oo la sheegay in guud ahaanba ay u muuqdaan inay meesha kasii baxayaan kadib markii laysku afgaran waayay arrimo dhowr iyo madaxweyne muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan oo qaatay go-aan lama filaana kaasi oouu ku sheegay in inta uu ku sugan yahay magaalada berbera uu soo gabagabeyn doono kooxdaasi iyo weliba arrimaheeda magaalada laascaanood <muchas> io xarunta gobolka soolla waxaa saaka ka bilowday dagaal udhexeeya ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa somalilan kadib markii isaraal lagu dilay magaaladaasi abwaan caan ahaa oo lagu magacaabo awanjaamackadiya inkasta oo dhimashadiisa iyo dilkiisuba ay iska fogeeyeen somalilan islamarkaana la sheegay in gudaha magaalada laascaanood lagu dilay iyo dagaalkaasi maanta ka soconaya magaalada lascaanood ayaan eegi doonaa iyoaraaqyada kala duwan ee labada dhinac ay sameynayaan iyo wararka naga soo gaadaya wadanka etoobiya kooxda fano oo dib ugu soo rgaal celisay deegaano kamid ah deegaanka axmarada iyo dowladda etoobiya oo sheegtay in fano ay helayso guud ahaan gurmadyo kala duwan oo wadamo waaweyn oo dunidaah ay u fidinayaan wadamada xilligan taageeraya fano iyo haddanaha ay kaleeyihiin ayaan sidoo kale soo qaadan doona qodobadaas iyo qodoba bala faahfaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxibbeel soo dhowaada aan ku bilowna wararkanaga soo gaaaya buurtaga calnibax ee gobolka saaxilleaya waxay sheegayaan in jabhada halkaasi ku jirta ay haatan sameynayaan isku diyaarin iyo weliba isbalaarin ay doonayaan in jabhadaasi ay kusii badayaan waxaana gurmed kala duwan uga yimid sida wararku ay nagu soo gaaayan ama guudahaaa muuqaalo ayagu faafiyeen laga arkayay gurmadyo kala duwan ayaa kayimid dhanka deegaanka soomaalida degmooyin kamid ah kuwaasi oo dad shacab ah oo hubaysan ay halkaasi ka imaadeen maahadlalbaumaso balse waxaa la sheegay in dad shacab ah oo is <muchos> abaabulay ay halkaasi ka yimaadeen kuwaasi oo doonaya inay ka qeyb qaataan dagaalka iyo weliba jabhadaasi hubeysan ee haatan ka hortimid maamulka madaxweyne muuse biixi cabdi ciidamada haatan soo gaaday buurta gacanlibaax ee taageeraya jibhadaasi ayaa la sheegay inay ku jiraan qaar badan oo ka mid ahaa ciidamadii leoboliska ee deegaanka soomaalida oo haatan lagu kala daray ciidamada kala duwan ee deegaankaasi soomaalida balse qaar badan oo kamid ah iyagu ay shacab noqdeen oo hubka ay iska dhigeen waxaan la sheegay ciidamadaasi inay haatan ay doonayaan inay la dagaalamaan madaxweyne muuse biixi cabdi iyo weliba nidaamkiisa waa sidaa ay iyagu hadalka u dhigeen waxaana maalmaha socotay waanwaaniya wadaxaajood la doonayay in labada dhinac laysugu soo dhaweeyo balse waxay xuguhu tilmaamayaan in guud ahaanba arrimahaas ay u muuqdaan in aanay weji fiican lahayn kadib markii odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah ay tageen deegaanka goodaweyn halkaasina ay wadahadallo kula yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee jabhadaasi oou ka mid yahay taliya oo fureen waxaase la sheegay in arrimaha ay dalbadeen ama guud ahaan shuruudaha ay hor dhigeen odayaasha dhaqanka jabhadaasi ay noqdeen kuwa xukuumadda somalilan guud ahaanbaay ku gacansaydhe taasi ayaa waxaay noqoneysaa mid durbaan dagaal tumaysa waasaaka xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada somalilan ay heleen diyaarado drons ah kuwaasi ama diyaaradahan ciidano wedin kuwaasi oo la doonayo in dushaa laga qiimeeyo ama guud ahaan lagu duqeeyo ciidamadaasi jabhada ee ku jira labada buroo dhexdooda ee buurtaasi gacan libax waxaa la sheegay diyaaradahan inay ka imaadeen dhanka wadanka jabuuti inkasta oo aan laogeyn in dowlada jabuuti ay soo dirtay weliba in saldhigyada kala duwan ee ciidamada dunidu ay ku leeyihiin wadankaasi jabuuti mid kamidah balse xooga kala duwan ayaa kasoo baxaya halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in waddanka faransiisku oo xeryaha ugu aweynaya milatariga dalkaasi ku leh jabuuti inuu soo diray diyaaradahan oo uu ugu talagalay inay guud ahaan somalilan ka taageeraan dhanka cerkaah iyo waliba duulaankaasi culus ee ay somalilan ku dooneyso inay kusoo baabiiso kooxdaasi waxaana ay xoguhuud tilmaamayaan in waddanka jabuuti ama dawladda jabuuti ay ka dhaadhicisay faransiiska inay somalilan ka taageeraan dhanka milatariga iyado somaliland haatan ay wajahayso caqabado fara badan oo aanay xilligan xamili karin maadaama ay somalilan tahay dawladd curdina oo aanan xamili karin guud ahaan furimahaasi faraha badan ee haatan ku furmay waxaa sidoo kale jabuuti ay sheegtay in xasilooni darro ka dhacda somalilan ay tahay mid kusoo socota wadanka jabuuti islamarkaana halka laga difaaco jabuuti ay tahay somalilan waxaana somalilan oo horey u sheegtay inay kusoo duuleen kooxo argagixisa iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo haatan doonayay in somalilan ay nabadgelyala-aan ka abuuraan ayaa waxa ay jabuuti ku raacday inay arrimahaasi ka taageerto somalilan wixii awooddeeda ah oo dhanka saanadda arrimahaasi ayaana la sheegay haatan inay jabuuti doonaysa inay qaado tallaabooyinkii ugu horreeyey ayaana haatan waxaa laga qaadaya buurta gacan libaax iyadoo la sheegay in sanad milatari oo xooggan somalilan lasoo gaarsiiyey dhanka badana laga soo gaarsiiyey kuwaasi oo ay ku jireen diyaaradahan ciidano wadin oo saakaba howlgallo kala duwan ka sameynaya meelo kamida buurtaasigacanlibxsikastoo xaauaaa waxaa weli sii adkaanaya xaalada buurtaasi gacanlibaax iyadoo la sheegay haatan in <imitation> somalilan ay isku diyaarisay tallaaba milatari oo ay buurtaasi ka qaado waxaana halkaasi kusugan ciidamo tira badan oou hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska somalilan dabagalear hmdkasocdaan ciidamo tiro badan ayaa waxaa lagu diyaariyey magaalada berbera halkaasi ouu kusugan yahay sidoo kale madaxweynaha somalilan muusa <muchos> biixi cabdi madaxweyne biixi ayaana halkaasi doonaya in uu soo gabagabeeyo jabhadaasi buurtaga candibax gashay inta aanu kusoo laabanin magaalada hargeysa sidoo kale madaxweyne biixi ayaa waxaa uu usii socdaali doona islamakaana uuusii dhaafi doona magaalada berbera sida wararku ay tilmaamayaan magaalada burco halkaasi o ka furmi doono xisbiga kulmiya golihiisa dhexe shir ay leeyihiin oo guud ahaan lagu dooran doono golaha dhexe iyo arrimo fara badan oo shirkaasi la sheegay in laga arrinsan doono inkasta oo qaar ka mid ah dadka degan magaaladaasi burco ay ka hor imaadeen in halkaasi ka dhaco shir ay leeyihiin xisbiga kulmiye siday iyagu sheegeen dhanka kale haddii aan eegno magaalada lascaanod ee xarunta gobolka sool xaaladeedu ay qasantahay waxaana saaka laga dareemaya guud ahaan dharqaaqyo dagaal iyadoo mararka qaarna la maqlayo hubka culus oo labada dhinac ay isku ridayaan waxaa halkaasi ku dhintay habeenimadii xalay abwaan jaamaca kadiya oo kamid ahaa abwaanada ugu waaweyn ee soomaalida dilkiisa shaki badan ayaa haheeyay waxaana soo baxay xoogo kala duwan oo dilkiisa ku saabsan somalilan ayaana iska fogeysay iyadoo markii hore lagu eedeynaya in somalilan ay ku riday madaafiic magaladaasi laascaanod madaaficdiina uu ku dhintay abwaanka somalilan ayaana guud ahaanba iska diida eedaintii loo jeediyayee ahayd inay dileen abwaan jaamac kadiye allahu naxariistee waxaa maanta lagu aasayaa magaaladaasi laascaanood abwaanka oo la sheegay in guud ahaan uu ku dhintay dagaalkaasi iyo dhibaatadaasi ka socota magaaladaasi lascaanood kumanaan ka mid ah dadkii reer lascaanood ayaa halkaasi kudhintay taniyo markii uu bilowday dagaalka xooggan ee u dhexeeya somalilan iyo weliba dadka deegaanka oo iyagu sheegay in ay sameysanayaan maamul u gooni a somalilan ayaana weli waxa ay ku sugantahay qeybo kamid a magaadaasi laascaanod duleedkeeda iyagoo ka rajo qaba in magaaladaasi laascaanood ay ku laaban doonaan ciidamadooda islamarkaanaah ay mar kale nidaamkii iyo maamulkii iyo xasiloonidii magaaladaasi laascaanood ay dib u soo celin doonaan sikastoo xaalkuhadaba waxaa saaka ay bilaabeen ciidamada deegaanku in ay dagaal iyo weeraro ay ka bilaabaan duleedka magaaladaasi laascaanood iyagoo doonaya in duqeymaha iyo weliba dagaalada xoogan ee magaaladaasi laascaanood dhinacu loo dhaafiyo oo magaaladu aanay kusii jiri karin xaalada haatan ay ku jirto sea dagaalka magaalada laascaanood ka soconaya waxaana halkaasi ka maqan guud ahaan noloshii caadiga ahayd ee magaaladaasi laascaanood arintaasi oo noqonaysa guud ahaan mid aanan xiligan loosii dulqaadan karin sida dadka falanqeeya arimaha geeska afrika ay sheegayaan waana dagaalkii ugu dheer ah ee ka dhaca mid kamida magaalooyinka soomaalida waxaana arinka iyo dagaalka magaalada laascaanood uu noqday mid guud ahaanba loo maaroway akharta sharafta lehowda nagala socoto wutaniyokulanti dambe nabadgel